markuu bilaabmay qarnigii cusbaa ee hijriyada ee 1400 kadib hijriyadii rasuulka sallallahu calayhi wasallam maalintii koowaad ee bishii koowaad ee muxaram kuna beegnay 20-kii bishii nofeembar ee sanadkii 1979-kii waxaa la qabsaday masjidka xaramka iyadoo koox uu hogaaminayo jahaymaan al cutaybi ay gacanta ku dhigeen goobta uu kheyrka badan dhulka uu alle abuuray ee masjidka xaramka waa kuma jahaymaan jahaymaan wuxuu dhashay 16-kii bishii sebteembar sanadkii 1936 wuxuu aqoontiisa waxbarasho ka gaaray fasalka 4aad ee dugsiga hoose wuxuu ahaa askari ka tirsanaa xoogga dalka sacuudiga wuxuu yidhi nin ka mid ahaa kooxdan oo kitaab ka qoray qaabkii ay u qabsadeen masjidka xaramka in jahaymaan ay ku adkeed wax qorista hase ahaatee uu ahaa nin akhlaaq ama dhaqan wanaagsan leh jahaymaan wuxuu ku guulaystay inuu aasaaso koox diimeed ku kacday bal argagax geliyey caalamka islaamka sidee u galeen masjidka salaadii subax ee maalintii uu bilaabmay qarnigii cusbaa ayaa jahaymaan iyo kooxdiisii oo lagu qiyaasayay inay kor u dhaafayeen 200 qof ay ka dhex kaceen dadkii dukanayay isla markii imaamkii dhammeeyey salaadii ayaa jahaymaan iclaamiyey in seedigii oo lagu magacaabo maxamed bin cabdullaahi alqaxdaani inuu yahay mahdigii la sugayey ayna waajib ku tahay dadka muslimiinta ah inay beeco ama heshiis la galaan kadibna jahaymaan ayaa beycadii koowaad la galay isagoo taagan halka u dhexeysa dhagax madow iyo maqaamka nabi ibraahim calayhi salaam sidoo kale ciidankii uu watay waxay xireen albaabadii masjidka iyo eridadii laga soo galayey iyagoo la soo baxay hubkoodii oo ay ku qarinayeen nacashka lagu qaado meedka marka lagu dukanayo salaadda janaasada muddo 2 toddobaad ah ayay kooxdan haysteen masjidka xaramka iyagoo sugaya in ilaahay dhulka la jaro ciidamada iyaga soo weeraraya hase ahaatee maalinkii 3aad ayaa la waayey mahdigii ay sugayeen kadibna nin ka mid ahaa kooxdan ayaa u yimid jahaymaan oo u sheegay in maxamed bin cabdullaahi alqaxdaani la dilay oo uu dhintay arrintan wuu aqbali waayey jahaymaan wuxuu yidhi mahdigu ma dhimanaayo ilaa uu ka dhammaystiro hawshiisa wuxuu ku xaniban yahay goob masjidka ka mid ah ee waan soo xuraynaynaa 2 toddobaad kadib waxaa la soo afjaray hawshii lagu badbaadinayay masjidka xaramka ayadoo la soo xiray raggii ka dambeeyey falkan foosh xun madaxdii kooxdan intii nooleedna waxaa lagu fuliyey xukun dil ah maxaa ku kallifay kooxdan inay hub u qaataan masjidka xaramka sida ay caddeeyeen dad kooxdan ka mid ahaa waxaa keliya oo ku kallifay waxay ahayd riyooyin badan oo ay arkeen oo ah in la gaaray xilligii uu soo baxayay mahdiga waxayna u caleemo saareen mahdiga inuu yahay nin la dhaho maxamed bin cabdullaahi alqaxdaani kaasoo aan bilaawgii ku qanacsaneen inuu yahay mahdiga hase ahaatee riyooyin badan oo ay kooxdu la wadaagtay ayuu ku aqbalay inuu yahay mahdigii soo baxayay aakhiruzamaanka run ahaantii kooxdan may ahayn koox haysata diin ka duwan dadka kale may ahayn koox gaalaysiisi madaxda sacuudiga iyo shacabkaba kooxdan may ahayn koox siyaasadeed ama koox dad shisheeya oo cadow ah ay garab siinayeen keliya arrinkooda wuxuu ahaa inay ka quusteen xaaladda xilliga uu ku sugnaa caalamka islaamka iyadoo yuhuuddu ay qabsadeen dhulkii barakaysnaa ee falastiin sidoo kale kacaankii reer iiraan ee shiicada raafidada ay qabsadeen lana wareegeen taladii dalka iiraan xaaladahaas oo ay quus ka taagnaayeen riyooyin badan oo ay fasirteen iyo aqoondarro xagga diinta ah ayaa ku kalliftay inay ku kacaan falkan aadka u xun.